halkan waxaan kala hadlayaa xaasidda ka xun horumarka Soomaaliland ee Malyuun ee buuqday magaca maamooyinka ku ciyaartay tiri maamo Malyuun baanay maamooyinka magacooda ku ciyaarin doqon baa tahay isaaqna weelawey ka dheeri noorta dhilaynimo daarood baa loo yaqaanaa u banbaxay Soomaalilandna cawri baad ku haysaan wixii tagaana ku cunsuriyiin baanu labaan ugu kala jaraynaa ma garatay muxuu ka doonay Soomaaliland daarood halkan ugaaba Soomaaliland ka tagnaay naamiyadii lowdan dhilaama soo badeen sigoo daarada si Soomaaliland tagaa lagu dilo maaya lagu waso habaree cajuusada qurunta ee dhartay ee sii sariya sii hoosaba cadaad Soomaaliland carabkaaga uraya kala baxsan tuuri dad mar dambe lagugu maqlana wallaahi billaahi sallaay halkaad joogtaa lagugu jooganayaa sida kale anaku habraha noocaasi kamaneysinaba ee cawrida kala bax Soomaaliland cawri baad ku haysaa Soomaaliland gobol miyaa goon baa geesaa ka joogaa